taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raagi ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad ciidamada AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan. Taliya Odawa ayaa soo dhaweyn koobanba waxaa loogu sameeyay terminalka cusub ee garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. ujeedka socdaalka taliyaha ayaana waxa uu ahaa in uu la wareego gaadiid iyo agab ciidan oo loogu talagalay in ay ku howlgalaan ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala qaybta 27aad waxaana ku wareejiyay xafiiska UMAS iyo sidoo kale tababar la siiyay ciidamada qaybta 27aad. gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan, saraakiisha AMISOM ee gobolka Hiiraan ka howlgasha iyo mas'uuliyiin kale ayaana goobjoog ka ahaa munaasabada wareejinta gaadiidka iyo agabka. ugu horeyntii ayaana waxaa soo dhaweeyay taliyaha ciidanka gudoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. waxaan rabaa in halkan uga mahadceliyo UN-ka oo runtii khaasatan xafiiska UMAS meelaya oo militariga Soomaaliya saaka agab gaadiid ku wareejinaya. annaga principle-keenu wuxuu yahay xabad sharoota oo gacanta la saaro cidii lagu caawisa inaanu mahadcelino. waxaan leenahay aad iyo aad mahadsantihiin, waa dadaasheen, welina laguma filna, waa nooli fadhi kama badna. anagoo idin ka mahadcelinayna waxqabadkiina haddana waxaan leenahay weli in aad loo dadaalo ayaa muhiim ah. aad iyo aad mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. waxaanu gaari doonaa iyadoo militariga Soomaaliya cagihiisa ku istaago. hadda waa la kaalmaynayaa, waana soo marnay isagoo cagihiisa ku taagan. insha Allah ilaahayna waxaan ka rajaynayaa cagihiisa ku istaago oo kaalmo bini'aadan ka maarmana. sidoo kale taliyaha ciidamada AMISOM Sector 4 Colonel Xasan Jaamac iyo xafiiska UMAS ayaa iyaguna dhankoodaba ka hadlay goobta. waana la soconay tababarka ciidanka halka waa la soconay way nala socodsiinayeen. maalinta soo xidhayna waa shaqnay inaan ka qayb galno xafladaas xoog baan ugu ballan qaadnay. marka maanta waxaa weyn inoo tahay waayo waqti loo baahnaa bay timid alabta. In a significant step forward in capability enhancement for the SNA. UNMAS remains committed to the delivery of the long-term sustainable counter-ID capability. Our efforts are in line with the mandate provision of the counter-ID, training, mentoring and equipping support to the Somali security forces. ugu dambeyntii taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya General Odawa Yuusuf Raagi ayaana u mahadcelisay xafiiska UMAS tababarada iyo agabka ay ku wareejiyeen qaybta 27aad in lagula dagaalami doonaba cadawga argagixisada Al-Shabaab. runtii maantay farxad weyn ayay inoo tahay inaan halkaan uga soo qayb galno aniga iyo sareeyaasha ee la socday ee ciidanka xoogga dalka hogaamada taliska guud ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka socday iyo saraakiisha qaybaha kala duwanaa. waxaan rabaa runtii inaan halkaan uga mahadceliyo guud ahaan cid alaalay cid ka soo qayb qaadatay tababarkan asiga ah oo ay ugu horeyso hay'adda UNMAS oo runtii aanay ahayn kuwii koobaad oo aanay ahayn kuwii labaad oo aanay ahayn kuwii saddexaad oo ay isugu darayaan tababar heerkiisu sarreeyo iyo qalabayn intaba. xafiiska qaramada midoobay ee Soomaaliya iyo UNISOS-na ay gacan ku siinayeen saaxiibadeena AMISOM ee halkaan ayagana u jooga in ay ka shaqeeyaan nabadda Soomaaliya, garab istaagaan guud ahaan bulshada Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed ay qaybta ka geysteen. waxaan rabaa inaan idin sheego kaliya in aanu ahayn mid caawinaya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin waa mid caawinaya guud ahaan bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. waxaad la socotaan cadawga argagixisada ah ee nabadiidka ah dhibaatada uu ku hayo ummadda Soomaaliyeed asigoo aan kala soocin.
waxay mar walba ka shaqeeyaan marinadii ay mari lahaayeen inay si micno daraahay mar walba ay ugu aasaan waxyaabaha qarxa dhibaatooyin kala duwan ay ka soo gaaraan guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ciidanka markaa tababarteen guud ahaan gobolada dalka qaybihiisa kala duwan kuwana aad iyagu soo tababartay ku soo qalabayseen kuwana hadda maanta aan u taaganahay kuwa kalena ay gobolada dalka meelo kala duwan ay tababarro uga jiraan waxay noqon doonaan kuwa badbaadiya nafa badan oo ay ugu horeyso toodu iyo guud ahaan tan bulshada Soomaaliyeed. Askari Ali Raage, SNA Radio, Beledweyne.